الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انت اي اسوق ناتي اما اي كوات جبتي ردينت سلان تاسي وحانو قادنا اينا ولا ليال عشر كي سقالات اي Practice and Progress بوغ اللوية قانو New Concept English Book مركا او ديار قروبة وآدنا ايدن لا او ديار قروبة مركا لي A call welcome. On Wednesday evening we went to the town hall. It was the last day of the year, and a large crowd of people had gathered under the town hall clock. It would strike 12 in 20 minutes, time 15 minutes past, and then at 5 to 12 the clock stopped. The big minute hand did not move. We waited and waited, but nothing happened. Suddenly, someone shouted, "It's 2 minutes past 12. The clock has stopped. I looked at my watch. It was true. The big clock refused to welcome the new year. At that time, at that moment, everybody began to laugh and sing. عشركان وحا او كشيكينيا اما او كدسانيا هاي وقتي ايو تلماميا. Preposition of time نحو اللو يقانو ميلاياها وقت شاقها أيو هالكان نغا برايا مركا سيدا سيدرتيد A call welcome معني سو حاوية سو دوين تي ديرانيد وي call وحاوية قبو واي لكن call هادا وحاوية ديران ايانو كو معنين كرنا A call welcome سو دوين تي ديرانيد وي On Wednesday أربعادي On Wednesday evening, arbaada fiidki, we anaku went waxaanu aadnay bay dadkaanu leeyeen anigu ma dhahayo. We went anigu waxaanu anagu aadnay bay leeyeen the town hall, degan degan magaalada ayaanu aadnay. Town hall waxa la yiraahdaa meesha la isugu yimaado weeye. Town waa magaaladii, hallna waxa weeye hallka. Town hall waxa weeye meesha dadka isugu yimaadaan lugu baxsiga oo kale meelaha muhiimka ah ama publicadu ay ka dhaxayso way oo goraha mudaharaadyada iyo wixii la midka isugu yimaadaan. On Wednesday evening arbacada fiidkii we went to anagu waxaanu aadnay buu yiri the town hall degan degan magaalada ayaanu aadnay. It was waxayna ahayd markaa the last day maalintii ugu dambeysay bay ahayd of the year ee sanadka. Maalintii ugu dambeysay ee sanadka ayay ahayd markaa. An a large crowd bulsho baaxad leh. Large waa baaxad leh ama ballaadhan. Crowdna waxa weeye bulshada weeye. An a large crowd bulsho baaxad leh of people oo dad ah bulshadaasi. Bulsho baaxad leh oo dad ah. Bulsho xayawaan la dhihi karaa xataa. Ogow bulshadu dad kaliya ma noqdaan laakiin sida qaalibka haddii bulsho ayaa isu timaaday dadka la yiraahdo waxay isla markiiba dadka qalbiyadoodu ay ku soo dhacayaan bani aadan. It was waxay ahayd the last day maalintii ugu dambeysay bay ahayd of the year ee sanadka. An a large crowd of people bulsho baaxad leh ayaana had gathered under waxay isugu timaaday the town hall degan degan magaalada clock ee halka saacaddu ay ku taal. Degan degan magaaladan aragnaa in saacad ay ku taalo weyn. Sidaasi darteed degan degan magaalada ee saacadda ay ku taal ayay dadkan isugu yimaadeen. Saacad weyn. It saacadda iyada ah would strike. Waxa ay ma arkaysay garaacaysay ama waxay ahayd in ay garaacdo weeye. To alif labi iyo tobankii in 20 oo hee labaad minutes oo labaatan daqiiqala. Macnihii saacaddu waxaan leenahay it would saacaddu strike waxay garaacaysay 2 alif in 20 minutes. Macnihii saacadda waxay markaasi ku taagnayd ama ay garaacaysay ama ay ku socotay macnihii labi iyo tobankii oo labaatan la time waqtigii 15 minutes 15 daqiiqo ayaaba best gudubtay
isla markii haddana 15 daqiiqo gudubtay and then kadibna waa markaan hawlka aan taagnayn way at 5 shanti shan daqiiqo oo tu dhiman tu alif macnihi 12 kii oo shan daqiiqo dhimanna the clock saacadi stopped saacadi way istaagtay sheekadan aan ku fahamsiyo hadal ahaan macnihi dadkan dagaan dagii ayay aadeen oo saacad meel ay ku taalo dadka isugu imaanayaan meeshii markii ay tageenna ama ay wada gaareen marka ay meesha istaagayaan saacaddu waxa ay garaacaysay 12 saaco dhiman 20 daqiiqadood isla markii haddana 15 daqiiqo gudubtay taagnaanshuhu ogaagsi 5 daqiiqo oo dhiman ama 12kii oo 5 daqiiqo dhiman markay tahay saacaddii waa ay istaagtay waa ay joogsatay the big minute macnihi minute ka weyn ama daqiiqad xisaabiyaha weyn minute waxa weey midka daqiiqad xisaabiyaha waa saacadaha sida seco iyo wixii lamid ah markaad aragtaan wareeg macnihi midna daqiiqad bay xisaabisaa midna saacad bay xisaabisaa marka the big minute hand gacanka weyn ee daqiiqad xisaabiya did not move ma uusan dhaqaaqaynin oo macnihi wax dhaqaaqa ma samaynin wuu istaagay We waited, waanu sugnay and waited. Waanu sugnay oo waanu sugnay bay leeyihiin dadkan. But laakiinse, nothing happened. Waxba ma dhicinba. Saan u sugaynay, waxba ma dhicin. We waited and waited. Waanu sugnay oo waa sugnay. Oo waxa way waxaanu sugayn inuu dhaqaaqo. But laakiinse, nothing happened. Waxba ma dhicin. Suddenly, durbadii ama isla markii, someone qof ayaa shouted. Qof ayaa qayliyay qayluu ku dhuftay wuxuuna ku qayliyay it's 2 minutes past waa 2 daqiiqo oo ay dhaaftay 12:12 war 12 laba daqiiqo ay dhaaftay 12 la sugaayay laakiin 12 ayayba saacaddu sii dhaaftay 2 daqiiqo weyn saasuu ku qayliyay qofkii it's 2 minutes waxa weeyaan 2 daqiiqadood oo baasti ay dhaaftay tu alif marka waxaan meeshan ka baranaynaa saacadaha tu haddaad aragtid waxa weeye dhiman weeye baastina waxa weeye ay weheliso ama ay la socoto weeye marka saacaddu ay daqiiqado dhaafto baasti ayaa loo isticmaalaa haddii ay dhiman tahay daqiiqadana waxaa la leeyahay tu it's 2 minutes past tu alif qofkii ama ninkii waxa qofkii waxa uu ku qayliyay waa 2 daqiiqo oo ay dhaafsiisan tahay saacaddii 12 saacadood macnihii 12 saac oo 2 daqiiqo ay dhaaftay weeye ayuu ku qayliyay the clock saacaddii has stopped saacaddii way istaagtay oo ay taagan tahay I looked at waxaan eegay ama aan fiirshay my watch saacaddaydii baan eegay it was waxay ahayd true sax bay ahayd taydii sax bay ahayd markaan eegay saacaddaydii markaan eegay saacaddaydii sax bay ahayd saacaddaasi weyn ee howlka magaalada sudan ayaa khaldanayd oo waxa weeye 12 saac oo 5 dhiman bay istaagtay taagnaanshaas ay taagan tahay waa ay ku khaldanayd taydii baa saxnayd qaylada ninkana sax buu ahaayo 12 saac 2 daqiiqo dhaaftay wey the big clock saacadda weyn ayaa refused waxay diiday saacadda weyn ee howlka sudan waxa ay diiday to welcome inay soo dhaweyso the new year sanadka cusub inay soo dhaweyso ayay saacadda cusub ay diiday halkan waxaan ka dareemaynaa marka in howlkaasi la isugu tagay dadku ay isugu tageen bulshada baaxadda leh in ujeeddada ay isugu tageen meesha ay ahayd in ay soo dhaweeyaan sanad cusub culimada diinta loo daaya marka waxyaabaha ay diintu ka qabto at that moment waqtigaasi everybody qof walba ayaa qofkii markuu qayliyay oo saacaddii weynaydna ay istaagtay degan wuxuu bilaabay to laugh in uu qoslo and sing una heeso qof walba wuxuu bilaabay inuu qoslo uu heeso
marka waxaan rabnaa ereygan laf oo qoslida ah iyo erey soomaalida ee jacayl u taqaano lof ee ugu dhawaaqdo ayaan rabaa inaan xoogaho tafsiir yar aan ka dhigo dhawaaq ahaan aan ka hadlaya. Isku qoraal ma ahan, lof l o v e baa loo qoraa, laf qosolkana waxaa loo qoraa l a u g h, laakiin soomaalida lofay dhahdaa. Ardayda qaar ayaa isaga khaldami kara qosolka iyo jacaylka dhawaaqiisii. Ereyga kan horta lof ah ee jacaylka soomaalida lof ay ugu dhawaaqdo, lof dhawaaqa saxda maahan. Ogaada, dhawaaqa saxda waxaa weeye laf weeye, laf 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 firiya dhawaaq waa laf. Lof maan waa laf. I love you baa leedahay, waa aan ku jeclahay, ee ha u isticmaalin I love you dhawaaqa. Ereygaasi jacaylka hadduu yahay I love la la laf hadduu yahay, kanna waa laf, laughing, laf qoslida wey, laf laf iyo laf bay kala yihiin. Laf waa jacaylkii, laafna waa qosolka. Jacaylka nafsadiisa loo kala isticmaalaa sida sharciga luuqadda dadka iska isticmaalaan, laakiin laf waxaa loo isticmaalaa jacaylka labka iyo dhadiga dhex mara. Nin raga markaad leedahay waa ku jeclahay, I like you ayaa loo isticmaalaa, like iyo haddana waxaa kala jira laf. Laf aan ku noqdo marka a call welcome, soo dhaweyntii diiranayd weeye. On Wednesday evening, arbacada fiidkii, we anagu went to, waxaanu aadnay town hall, degaan dega magaalada ayaanu aadnay. It was, waxay ahayd the last day, maalintii ugu dambeysay bay ahayd of the year ee sanadka. An a large crowd of people, bulsho badan oo baaxad leh oo dad ah ayaa had gathered, waxay isugu yimaadeen under the town hall clock, degaan dega magaalada halka saacaddu ay sudhan tahay. It would, saacaddu waxa ay strike ay garaacaysay ama ay ahayd mid tilmaamaysa 2:12 oo in 20 minutes oo 20 daqiiqadood macnihii ah. Time waqtigii 15 minutes past 15 daqiiqo ayaaba gudbay. And then kadibna at 5:12 saac oo dhiman 5 daqiiqadood, the clock saacaddii baa stopped istaagtay. The big minute hand, gacanka weyn ee tirinaya daqiiqadda, did not move, ma uusan dhaqaaqin. We waited, waanu sugnay, and waited, waanu sugnay, but laakiinse nothing happened, waxba ma dhicin, oo macnihii ma dhaqaaqin weeye. Suddenly, durbadiiba, someone, qof ayaa shouted, qof ayaa ku qayliyey, war wuxuu ku qayliyey, it's 2:02, war waa 12 saac iyo 2 daqiiqo, ohooy, ayuu ku qayliyey. It was true, the clock saacaddi has stopped, saacaddi way taagantay. I looked at, waxaan eegay, my watch, saacaddaydi baan eegay. It was true, sax bay ahayd, oo saacaddaasi weyn baa khaldanayd. The big clock, saacadda weyn, refused, ayaa waxa ay diiday to welcome, inay soo dhaweyso the new year, sanadka cusub. At that moment, waqtigaasina, everybody, qof walba, began, wuxuu bilaabay to laugh and sing, in uu qoslo una heeso ayuu bilaabay. Comprehension, fahan weeye, prices waxa weeye gaaban. Comprehension prices, fahan gaaban, and composition iyo curis ama alifaad. Comprehension prices, fahan gaaban, and composition iyo curis weeye. Answer ka jawaab baalgur, this question is, su'aalahan ka jawaab. In not more than, waxaan ka badnayn 50 words, konton erey waxaan ka badnayn kaga jawaab. Answer ka jawaab, this question is, su'aalahan, in not more than, waxaan ka badnayn 50 words, konton erey waxaan ka badnayn kaga jawaab. Kow, where xagee ayaa, did we go, xagee baanu aadnay, on New Year's Eve, macnihii soo dhaweynta sanadkii cusub. If waxay dhahaan, mararka qaar abootaxaawo xataa waa lagu macneeya af ingiriisiga luuqad ahaan, marka waxay hadda ay ka dhigan tahay dabaaldega sanadka cusub aan dhihi karnaa, inkastoo dabaaldeg ingiriisiga celebration uu yahay, laakiin ereygan ujeedkiisa waxa weeye sanad guuro weeye.
weel xaggee ayaa dhirwiigo annagu aanu aadnay? Hee, xaggee? Xaggee baanu aadnay? On New Year's Eve. Macnihi casharkan wuxuu ku barayaa waqti uu ku barayaa, sidaas la soco mar walba. Waxaan leenahay last year's eve, sanad guurada sanadkii lasoo dhaafay, sanadka cusub soo dhaweyntiisu, we anagu went to, waxaanu aadnay town hall, degaan dega magaalada ayaanu aadnay. Labo, weer xaggee ayaa, weer xaggee baa waardeer weeye, miyay ahaayeen? Ma waxaa joogay? Many people, dad fara badan ma joogeen? Deer halkaasi. Or not, mise ma joogin? Weer xaggee ayay deer halka iyada ah? Many people, war weeye, war war. Mararka qaar waxa weeye qoraalku waan qaldaa akhrintiisi marka raalli ahaada. War deer ma joogeen weeye? Many people, dad fara badan ma joogeen halka deer halkaasi ee degaan dega magaalada ah? Or not, mise ma joogin? Waxaan leenahay deer halkaasi war waxaa joogay a large crowd of people, bulsho badan oo baaxad leh ayaa joogay oo dad ah. Deer war waxaa joogay a large crowd of people, bulsho baaxad leh oo dad ah ayaa joogay deer halka, ama in the town hall, ama degaan dega magaalada, saasaa dhihi kartaa. Saddex, in how many minutes, imisa daqiiqadood ayay would the town hall clock, imisa daqiiqadood ayay saacadda degaan dega magaaladu strike ay garaacaysay 12:12, imisay ka garaacaysay? In how many minutes, imisa daqiiqadood ayay would the town hall clock, saacadda degaan dega magaaladu strike ay garaacaysay 12:12 ay ka garaacaysay? Waxaan leenahay it would strike, waxay garaacaysay 12:20, 12:20 ayay ku socotay. Afar, at what time, waqtiga ayaa did it, ay saacaddaasi stopped, ay stop, stop, ay joogsatay ama istaagtay? At what time, waqtiga ayay did it, saacaddaasi stop, ay istaagtay? Jawaabta waxaanu dhahaynaa the clock, saacaddu, ama waxaan leenahay at 5:12 ay dhiman tahay ayay the clock, saacaddu stopped, ay istaagtay. At 5:12 the clock stopped. Shan, did it, miyay saacaddaasi refuse, ay diiday to welcome, inay soo dhaweyso the new year, sanadka cusub? Or not, mise maya? Did it, miyay saacaddu refuse, ay diiday to welcome, inay soo dhaweyso the new year, sanadka cusub? Or not, mise ma aysan diidin? Waxaan leenahay the clock, saacaddu, ama the big clock, saacadda weynba, refused, waxay diiday to welcome, in ay soo dhaweyso the new year, sanadka cusub. Ama waxaan dhihi karnaa it refused, iyadu waxay diiday to welcome, inay soo dhaweyso the new year, sanadka cusub. What, maxay, did the crowd, maxay bulshadu, do, ay sameeyeen, then, kadib? Ugu dambeyntii, maxay bulshada sameeyeen? What did, maxay, the crowd, bulshadu, do, ay sameeyeen, then, kadib? Crowd waa bulshada. Crowd iyo society iyo community iyo population iyo waxaas oo dhan waxa weeye waa bulsho. The crowd, bulshadu, haye digan waxay bilowday to laugh, in ay qososho, and sing, ayna heesheesto. Ama waxaan dhihi karnaa everybody, qof walba ayaaba digan wuxuu bilaabay to laugh and sing, inuu qoslo uu heeso bilaabay. Waa shaqadooda. Key structures, furayaasha dhismooyinka. When, goormeeba did you adigu arrive?
goormee baad adigu timaaday? Ma fahmaysaa tenniska uu yahay? Waa simple bas tennis weeye, oo su'aal ah, waayo did baa meesha taalla. Ficilka oo arrive ah, oo infinitive-na meesha uu yaallaa. Calaama su'aalna way saaran tahay. When goormee baa did you adigu arrive aad timaaday? Ay, anigu arrived waxaan imaaday at 10 o'clock, 10:00 baan imaaday, ama 4:00 saac. Marka, when waxaan hore u soo qaadanay 10:00 koobaad ee private conversation, when inay u dhigan tahay waqtiga. Marka hadii when waxlu macnihiisu su'aal ay when ku timaado, ogsoonow waxa jawaabta laga rabaa ay tahay waa waqtigi inaad sheegto. When goormee ba did you adigu arrive? Adigu goormee timaaday? Ay, anigu arrived waxaan imaaday at 10 o'clock. 4:00 baan anigu soo galay. 4:00 saac weeye waliba. Marka clock iyo o'clock iyo aan kala qaadno iyo watch. Saacad waa saacadda macnihii lafaheedu waa. Lafaha saacadda waa watch. O'clockna waxa weeye saacadda waqtiga sheegitaanka ee sheegta waa. Saa u kala garta. Dadaa isku qaldi kara ileene. Read akhri baa lagu yiri. These sentences, jumladahan akhri carefully. Jumladahan si taxaddar leh u akhri. Read akhri. These sentences, jumladahani carefully, si taxaddar leh jumladahan u akhri. Waxaa lagu yiri. Pay close attention. Ka taxaddar baa lagu yiri to the phrase. Phrase-ka. Waa phrase hadda magac weeye ee in italics ee farta jiifjiifta ku jira. We can use, waan isticmaali karnaa phrases. Phrase-yadu waan isticmaali karnaa like this, sidaan oo kale waan u isticmaali karnaa. We can use, waan isticmaali karnaa phrases, phrase-yada like this, phrase-yada kuwan oo kale waan isticmaali karnaa to answer, si aan uga jawaabno question, su'aalaha beginning with ee ka bilaabanaya when. Su'aalaha when ka bilaabanaya phrase-yada kuwan oo kale ah waan u isticmaali karnaa jawaabahooda si aan uga jawaabno. Phrases with at, phrase-ka at ka bilaabanaya. Preposition of time umba lagu bunbuninaya garo. I, anigu always, had iyo goor. Leave home, gurigu waxaan ka tagaa at 8 o'clock, sideedda ama laba saac ayaan ka tagaa wey. Saacadda dadna waxay dhahaan 8 o'clock, reer koonfurka Soomaaliya waxay dhahaan laba saac oo subaxnimay dhahaan, ama laba saac oo habeennimo. Waqooyiga reer waqooyiga Soomaaliyana waxay dhahaan 8:00 fiidnimo ama 8:00 subaxnimo wey. Marka laakiin waa la isfahmayaa si kastoo ay tahay. I always, anigu had iyo goor, leave waxaan ka tagaa home, guriga waxaan ka tagaa at 8 o'clock, 8:00 ama laba saacaan ka tagaa. I begin, anigu waxaan bilaabaa walk shaqada at 9 o'clock, 9:00 ama 3 saacaan bilaabaa. I walk, anigu waan shaqeeyaa all day, maalintii oo dhan baan shaqeeyaa. And I often, anigu had iyo jeer, get waxaan home, guriga aan imaadaa late, goor dambe at night, habeenkii goor dambaan imaadaa. Marka waxaan la barayaa waqtiga in at loo isticmaalo. Saacadda go'an markaa isticmaalaysid iyo habeen iyo waxa weeye atba loo isticmaalaa. B. Phrases with in, phrase-ka wata in waqtiga sheegaya. I am going out, anigu bannaanka ayaan aadayaa now hadda. I, anigu will be back, waxaan soo noqon doonaa in 10 minutes 10 daqiiqadood. Or mise in half an hour ama saacad barkeed. Meeshaasi waxaan ka baranaynaa in saacadda markay dhammaystiran tahay at loo isticmaalayo oo ay buuxsan tahay, ay buuro tahay. Haddii daqiiqada ay tahayna in loo isticmaalayo. Sidaasi ayaa hadda aan aragnaa. I am going out, anigu dabadda ayaan aadayaa ama bannaanka now hadda. I, anigu will be, waxaan ahaan doonaa back, waxaan soo noqon doonaa in 10 minutes 10 daqiiqadood gudahooda. Or mise waxaan soo noqon doonaa in half an hour, saacad barkeed. The Second World War, dagaalkii labaad ee adduunyadu began, wuxuu bilowday in 1939.
kun sagaal boqol soddon iyo sagaalkii ama sagaal iyo soddonkii buu bilowday and ended wuxuuna dhammaaday in 1945 kun sagaal boqol shan iyo afartankii ama afartan iyo shantii ayuu dhammaaday. Aan ka faa'iidaysanno haddana faa'iido kale, sanooyinka sida ee ma arkayse marka taariikhda la akhrinayo iyadana in baa loo isticmaalaa. Lama dhahaayo 1939 ee waxaa la leeyahay in 1939, in 1945, in 1999, in 19 iyo wixii la mid a. Hadda maxaan ku jirnaa in 2011 oo dabayaaqaa soo maan ha, waxaan leenahay in 2000 baan leenahay 11 ama in 2012. The Second World War, dagaalkii labaad ee adduunyadu began waxa uu bilowday in 1939 kun sagaal boqol sagaal iyo soddonkii ayuu bilowday and ended waxaana uu soo afmeermay ama uu soo afjarmay in 1945 kun sagaal boqol shan iyo afartankii ama afartan iyo shantii ayuu soo idlaaday. Many tourists, dalxiisayaal fara badan ayaa kam yimaada here halkan in summer xagaaga xagaaga dalxiisayaal fara badan ayaa imaada. Waxaan halkan ka garanay in xilliyadana loo isticmaalo sida xagaaga, guga, dayrta iyo wixii la mid ah in timeka. They, dalxiisayaashu usually badanaa kam waxay yimaadaan in July, bisha July gudaheeda and in August iyo August. Haddana maxaa nala baray oo kale in ay noo faa'iidaynaysaa in loo isticmaali karo bisha aan la magacaabin bisha aan dhihi lahaa oo aan macnihii waqti go'an lagu xirin bisha gudaheeda keliya haddii la yidhaahdo ayay noo tilmaamaysaa. It's very quiet, aad bay u deggan tahay here halkan. Halkan waa jawi macaan, waa jawi deggan in winter marka ay tahay xagaaga. Summer waa jiilaalka, yaana khaldamin, summer waa jiilaalka, winter weeye xagaaga. Saas aan u kala barano. Cafwan, haddaan horu summer ugu sheega xagaa halay cafiyo waa khaldami karaa anigu. Summer waxa weeye jiilaalka weeye, winterna waa xagaaga. Summer weliba waa waqtiga fasaxyada dadka reer galbeedka iskoolada loo fasaxo weeye. Winterna waa marka xagaaga ay tahay. Afrika waa markuu roobka u da'aya ama beeraha ay macnihii xagaa uu ka socdo. Reer galbeedkana wadamada badi waa marka barafka uu ka da'aya weeye. Marka waxaan leenahay many tourists, dalxiisayaal fara badan ayaa kam here halkan yimaada in summer jiilaalka. They usually, iyagu badanaa kam waxay yimaadaan in July, July ayay yimaadaan and in August iyo August. It's very quiet, aad bay u deggan tahay here halkan in winter xagaaga. The hotels, hoteladu are often badanaa empty. Hoteelada badanaa waxaa weeye waa kuwo iska cidla ah in January, January gudaheeda, February hakad baa ku jira February and March iyo March. Bilooyinkaasi waxaa weeye hoteeladu waa iska cidlo. I'll see you, waan ku arki doonaa in the morning, subixii. Waxaan garanaa haddana subixii in loo isticmaalo in. I can't see you, kuma arki karayo in the afternoon, galbihii or ama galabtii kuma arki karo or ama in the evening ama fiidkii. Subax, galab iyo habeen fiid, evening aan loo isticmaalo, habeenna at aan loo isticmaalay. Phrase with on, phrase-ka wata on waa preposition of time oo noocyo kala duwan lagu barayo, tusaalooyin badan lagu siinayo. I shall see, anigu waan arki doonaa him isaga on Wednesday, maalinta axadda ayaan arki doonaa. Waa time markaasi go'an. Waxaanu meeshaasi ka baranay in ayaamaha loo isticmaalayo on marka ay go'an tahay ayaantu. I am not free, anigu fasax ma ahi on Tuesday, salaasada, maalinta salaasada ah ama talaadada ah, or Thursday ama maalinta khamiista ah, anigu fasax ma lihi. D, my brother, walaalkay, will arrive, wuu imaan doonaa from Germany, Jarmalka ayuu ka imaan doonaa on April 27th, April 27-keeduu imaan doonaa. Ogsoonow, haddaay April ama bilaha haddaana waqti cayiman aan loo samaynin in baa loo isticmaalayay. Laakiin haddii bishii maalin go'an lagu xiro on baa loo isticmaalayaa.
ogsoonow on april 27th 27th april on way in lama dhahayo he will return isagu waa uu soo laaban doonaa ama waxa uu soo laaban doonaa on may 5th shant may ama shant bisha may ayuu soo laaban doonaa d other phrases phrases kale ayaa soo socda the shop is dukaamadu open waxa ay furan yihiin from 9 till 5 from 9 laga bilaabo 9ka till ilaa iyo 5 ilaa iyo 5ta macni dukaamadu 3 saac ilaa iyo 12 saac ay furan yihiin weeye it rained heavily si culus ayuu roobku u da'ay during intii lagu guda jiray the night habeenkii during intii lagu guda jiray he will not arrive isagu ma imaan doono until ilaa iyo 10 o'clock ilaa iyo 4ta ma imaan doono isagu soo rag marka waxaanu eegaynaa hadda exercises layliyada ayaanu eegaynaa answer ka jawaab baalgurdiis question su'aalahan ka jawaab on the passage ee qormada ku qoran qormada dusheeda su'aalaha ka jawaab answer ka jawaab this question is su'aalaha kan on the passage macnii passageka dushiisa kaga jawaab meel kale aadin kow when goormeeba did we go to anagu aanu aadnay the town hall degaandega magaalada goormeen aadnay waa inaad sheegtaa waqtiga when goormee ayaa did we anagu aanu aadnay marka waxaa lagaa rabaa waqti go'an iyo inaad isku xirto on wednesday arbacadii evening fiidkii arbacada ayaan leenahay jawaabta on wednesday afternoon evening fiidkii arbacada ayaa we anagu wentu aanu aadnay to the town hall degaan dega magaalada saasaan kaga jawaabaynaa haddaan ku celiyo jawaabta on wednesday evening we went to the town hall weeye jawaabta labo when goormeeba did the clock goormee ayay saacaddu strike ay garaacaysay tualif 12 goormee garaacaysay when goormee ayaa would the clock saacaddu strike ay garaac ay ahayd inay garaacdo tualif 12 waxay ahayd inay garaacdo in time waqtigu waxay ahayd inay garaacdo in 20 minutes 20 daqiiqo inay garaacday ahayd waxay ahayd inay saacaddu garaacdo ama the clock saacaddu ayaan leenahay would strike waxay ahayd inay garaacdo si toosa ay ugu dhacdo tualif in 20 minutes 20 daqiiqo gudaheeda waxaan leenahay it would strike tualif in 20 minutes in time saddex when goormee ayaa did the clock goormee ayay saacaddu stop ay istaagtay saacadda goormee istaagtay when goormee ayaa did the clock goormee ayay saacaddu stop war saacadda goormee istaagtay sheeg goortay istaagtay ilaan saacaddu way istaagtay waxaan leenahay at 5 to 2 alif 12 oo dhiman 5 daqiiqo the clock stopped saacaddii baa istaagtay at 5 to 2 alif weeye jawaabta markaasay istaagtay b sablay ku buuxbuuxi baa lagu yidhi the correct word is erayada saxda ah in the following sentences jumladaha soo socda ku buuxbuuxi sablay waxaad ku buuxisaa the correct word is erayada saxda ah in the following sentences jumladaha soo socdaahu ku buuxi adaa buuxinaya hadda anigu waa ku caawinayaa keliya he has isagu gone abroad dibadda ayuu aaday he will return waxa uu soo noqon doonaa 2 years time 2 sano gudahooda labadii sano gudahooda mar marka maxaanu meeshaasi gelinaa meesha bannaan waxaa ku habboon in la geliyo in he has gone isagu waa uu baxay abroad dibadda ayuu aaday he will return wuxuu soo noqon doonaa
in 2 years time. Saas ay ku socon tahay. Saturdays sabtiyadu I always anigu had iyo goor go-to waxaan aadaa the market suuqa ayaan aadaa magaalada iyo suuqna inaan kala barno way fiican tahay town waa magaalada marketna waa suuqa wax loo iibsi tago marka meeshaasi waxa ku haboon in la galiyo on Saturdays sabtiyada I always anigu had iyo goor go-to waxaan aadaa the market waxaan anigu aadaa suuqa sidaas ay ku saxan tahay I never anigu go to ma aado the cinema shaleemada ma aado ama meesha aflaanta la dhiga ma aado haye the week asbuuci maxaanu gelinaa in maan gelinaa mise on maxaa ku haboon ama at marka waxaan gelinaynaa in hadaan gelinno dhib kama imaanayo waxaan leenahay I never go to anigu ma aado marnaba the cinema shaneemada in the week. Istimaankii ma aado. Hii isagu run waa cararay. Waa orday wey. 100 meters. Boqol mitir ama boqol talaaba ayuu cararay. 13 seconds. 13 ilbiriqsi buu ku orday. Maxaa ku haboon meesha bannaan. In ayaa ku haboon. Hii isagu run waa cararay 100 meters boqol mitir ama boqol talaaba ayuu cararay in waxa uu ku orday 13 seconds 13 ama 13 ilbiriqsi ama midid I can't see him anigu ma arki karayo isagu ma arki karayo the moment hadda I am busy anigu mashquul baan ahay maxaa ku haboon meesha bannaan waxaa ku haboon at I can't see him anigu ma arki karayo at the moment hadda ma arki karayo I am busy anigu mashquul baan ahay ma my birthday xafladaydi dhalashada is waxa weeyaan November 7th 7th November weeye I was born anigu waxaan dhashay 1948 labadaasi bannaan meelaha bannaan maxaa ku haboon meeshaas November kaliya ma taale ee November to 7th aa taala November waa wax la soo koobay oo maalin lagu jaangooyay hadda sidaa darteed on inaan gelinaa wanaagsan authentic aan ka dhigno my birthday aan leenahay xafladaydi ama maalintaydu dhalashadu is waxa weeye on November to 7th waa November 7th I was born anigu waxaan dhashay in baan gelinayna meesha kale oo bannaan in 1948 1984 warheedhaha anigu ma ahi aadan ah aniga ma ahi ninka dhashay 1984 ee waa qof buugaan laga sheekeynayo qoraaga ah sidaa u garta waxa la leeyahay the days maalmuhu are very short aad bay u gaagaaban yihiin haye December maxaan gelinaa in baa ku haboon waayo hadda bisha tan maalin go'an lama dhigin meesha marka in December weeye the days maalmuhu are very short maalmuhu aad bay u gaagaaban yihiin waa goormee in December bisha December gudaheeda maalmuhu aad bay u gaagaaban yihiin haye waxaa la yiri 8 we arrived at anagu waxaanu imaanay the village xaafadda ayaanu imi aan soo gaarnay late goor dambe night habeen we left anagu waxaanu ka tagnay early aroortii hore the morning subixii marka laba meelaa bannaan tan hore night at baanu siinaynaa waxaan leenahay we arrived at waxaan imaanay the village xaafadda late goor dambe at night late goor dambe habeenkii baan imaanay xaafadda we left waxaanu ka tagnay early aroortii hore in the morning subixii I shall anigu not hear from kama maqli doono him isaga I shall not hear ma maqli doona from him isaga ma maqli doona isaga tomorrow berri on maan gelina at maan gelina in baa ku haboon I shall not hear from him in tomorrow berritoole wax kama maqli doono see write qor baa lagu yiri sentences jumlado qor using adoo isticmaalaya the following kuwa soo socda adoo isticmaalaya qor jumlado waqtiga adiga geli
adiga iskaaga jumlad u geli. Aniga warqad iyo qalin hadda ma haysto. Hal xabbaan ku tusayaa, kuwa kalena adigaasi ka shaqeeya oo waqtiga gelgeli. Waa in iyo on aad jumlad ku dhisaysa ay at wax weyn maaha. Begin waa bilaabid 3 o'clock waa 9:00 ama 3:00. Marka waxaan dhigi karnaa I anigu begin waxaan bilaabaa walk shaqada. Aha, at 3 o'clock 3:00 bilaabaa. Saas oo kale aad u dhisaysa. Boat waa soo iibsasho. In 1960 she bought waxay soo iibsatay this car gaarigan in 1960 soo iibsatay. Waa wax iska fudud. Shop waa dukaan from till ilaayo. Children waa caruur. School waa school. Morning waa subax. Shan finish waa dhamayn. 2 years laba sano time. Laba sano gudaheeda. Go for tegitaan. A walk. Lugays evening feet. Tadabo. Went to added church. Kaniisadu way erega church. Laakiin waxaan leenahay mosque. Masaajid aan ku bedelayna. Went to aday mosque masaajidka. Friday, jimcihi. Sunday ay qoreen Friday way. Waa kaniisada la aadaa axad moqto. Annagana jimcaan aadna. Yuhuuddu waxay iyadu aadaa sabtida. Ay ka dhigatay jimca. Ma arkaysay annaga islaamka jimcaan leenahay. Nimankan nasaaradana waxay leeyihiin maalinta axadda sida u soco ula soco. Special difficult waxyaabaha khaaska aad adag way. Any, not, any, and no. Waxaanu baranaynaa any iyo not iyo any iyo no ayaan kala baranaynaa. Any waxa weeye wax not diidmo weeye maya. We can answer waan ka jawaabi karnaa this question is su'aalahan in two ways laba wadiiqa ama laba hab ayaan uga jawaabi karnaa. Both answers jawaabo kastana mean macnahoodu the same waa isku mid. Macnihi su'aalo soo socdo ama su'aalo soo socdaan waxaan uga jawaabi karnaa laba way ama laba hab ama laba wadiiqaan uga jawaabi karnaa. Waana isku macno. We can answer waanu ka jawaabi karnaa this question is su'aalahan waan ka jawaabi karnaa in two ways laba hab baan uga jawaabi karnaa. Both answers labada jawaabood mean waxay la macno yihiin the same thing isku macno. Question su'aashi waa taa marka. Is there ma waxa yaala ama waxa ku jira any tea wax shaaha miyaa ku jira in the pot dheriga shaaha. Marka dheriga shaaha af Soomaaliga haddaan sii qurxino wuxuu noqonayaa falaaska ama tarmuusku noqonayaa. Is there any tea wax shaaha ma ku jira in the pot. Kerliga ma ahana kerli ma ahana dheriga aduu kerli xataa waa loogu fasiri karaa inkastoo kerliga ingiriis kital uu leeyahay. Hadda waxaan dhigi karnaa marka kerli ama falaas labadaba. Answer jawaabtu waxa weeye there isn't ma jiro any tea wax shaaha kuma jiro in the pot. Kerliga wax shaaha kuma jiro ama dheriga ama waxaan dhigi karnaa there is no tea kuma jiro shaah in the pot. Kerliga shaaha ee dhoobada ka samaysan ama falaaska dhoobada ka samaysan ee shaaha shaah kuma jiro. There is no tea shaah kuma jiro in the pot. Kerliga. Is there anyone ma qof ayaa at the door albaabka taagan. Ma qof baa albaabka jooga. Waxaan leenahay there isn't anyone qofina ma joogo at the door albaabka. Ama waxaan dhigi karnaa there is no one qofina ma joogo at the door albaabka qofna ma joogo. Is there anybody ma qof ayaa at the door albaabka jooga haddana. Marka anyone waxa weeye anybody qof weeye waa isku wada mid. There isn't anybody laakiin waxaa lagu barayaa qaabka jawaabaha aad u bixi karto. There isn't anybody qofina ma joogo at the door albaabka. Ama there is nobody qofina ma joogo at the door albaabka.
Is there anything? ما وحباه إن كتشرة the box صندوق ما وحباه كتشرة صندوق ما وحباه كتشرة Is there anything? ما وحباه كتشرة in the box صندوق There is nothing وحباه كمتشرانين in the box صندوق وحباه كمتشرو There is nothing وحباه كمتشرو in the box صندوق أما وحادي كرتا There is nothing in the box فيري. There isn't أياد مركو رلاذ There isn't anything وحباكو مجرانين in the box صندوق أما وحالاذ هاي There is nothing وحباكو مجرو in the box صندوق لا هو صح Did you أدوكو go ما أدي anywhere مال ما أدي مالنا ما أدي مالنا ما أدي يستري شلي Did you أدوكو go ما أدي anywhere مالنا ما أدي يستري شلي وحالا دهي I أنيكو did not I didn't go أنيكو ما أنان آدين didn't و did not لسو غابي I didn't go أنيكو ما آدين anywhere مالنا ما آدين yesterday شلي مالنا ما آدين أما وحادي كرتا I went أنيكو وحان آدي nowhere مالنا أنيكو وحان آدي مالنا ديد ما سوما نورك I went أنيكو وحان آدي nowhere مالنا معنيه مرك وحيتا مالنا ما آدين ويه yesterday شلي مالنا ما آدين I went أنيقو وحان آدي فيري nowhere مالنا ديد ماذا قدالي كفوشي I went nowhere مالنا ما آدين I ate nothing وحبا معونين I ate one عوني nothing وحبا معنيه وحيتا أنيقو وحبا معونين ويه I speak أنيقو وان هدلا nobody قفنا I speak to nobody قفنا لما هلو واي فيري ومعني ديد مدي او قدالك ايمانيسا لكن هدا دان كرت حدرين وحايسلا دا هاي مركا I went at أركتو أنا قو حان آدي nowhere ديد مدي او قدال لغو صار فيري ميلنا مركا معني دو حايت هاي انتا دي لهايد أنا قو حان آدي ميلنا وحاكا معان او كا قروح بدن أنا قو ميلنا ما آدين yesterday شلي exercise ليلي ايه Right قربه لغيري negative answers جوابه ديد موينة قر تو وحاد جوابه ديد موينة اتكا قرطا This question is سؤالهن in two different ways لابا هب اما لابا وضو اما لابا وضيقو او كلا قدسن وغا قر وحالغار ربا سؤال كستا اناد لابا جوابود او ديد ما او هدانا كلا دوان او كلا جارة اتكا قرطا اللو باهن يه waxa loo bartumanaya waxa way inaad adigu ka jawaabtid oo diidma sida kuu hadda waayo hadda waxa lagu tusay su'aal kasta macnaheedu su'aal baa lagu weydiiyay su'aal kastana laba jawaabood oo diidma oo kala gadiisan baa lagu tusay adna sidaas oo kala laga rabo inaad yeesho right qor ayaa lagu yiri negative answers jawaabooyin diidma ah qor ama warcelino diidma ah qor jawaabtu af Soomaaliga waxa la mataan ah warcelin Negative answers jawaabooyin warcelinna ah qor to this question is su'aalaha kan ama weydiimaha kan question of ingiriisiga way af Soomaali weeye af Soomaaligu waxa weeye su'aal weeye su'aal waliba af Carabi oo af Soomaali laga dhigo waa hadaan khaldanayn laakiin af Soomaaliga saxda waxa weeye weydiin weeye answerna waxa weeye jawaab waxa ka sii macaan oo ka sii aslisan warcelin wuxuu weydiin ma xumee he wuxuu weydiin si baa he daran okay right qorba lagu yiri negative answers jawaabo diidma aqor to this question is su'aalahan in two different ways laba wado oo kala duwan u qor ama laba hab ko have you any money adigu wax lacag ma haysataa waxaan dhigi karnaa ay anigu have no money I have no anigu ma haysto haye maxaan leenahay any money wax lacag ma haysto waa dhigi kartaa I have no any money wax lacag ma haysto waa dhigi kartaa ko jawaab kale oo labaadana laga rabo oo ka duwan oo isla macni keenaysa waxaan leenahay I have
I have nothing money. وح العجة ما يستوي. I have nothing. أما I have nothing أبا جوابه. Have you any money وح العجة ما يستا؟ I haven't in وأوسوا جاب سكرتا. I haven't any money. ما يستوي وح العجة. I haven't any money وأدي كرتا. I have nothing وح ما يستوي أدي كرتا. ساساد أمريسا. لبو. Did you adigu go ma aaday anywhere meel ma aaday in the holidays fasaxyadi meel ma aaday did you adigu go ma aaday anywhere meel ma aaday in the holidays fasaxyadi meel ma aaday maxaa dhigi karta I didn't go anigu ma aadin anywhere meel ma aadin meelna ma aadin in the holidays فصحيدي I didn't go أنيقو ما آدين anywhere ميلنا ما آدين in the holidays فصحيدي جوابت لبادنا وحاد دي كرتا I went أنيقو وان آدي nowhere ميلنا ما آدين وي مرك I went nowhere in the holidays فصحيدي ميلنا ما آدين I went nowhere ميلنا ما آدين in the holidays فصحيدي صدح Did you adigu buy maso iibsatay anything? Wax maso iibsatay? Waxna maso iibsatay this morning subaxan. Did you adigu buy maso iibsatay anything? Waxna maso iibsatay this morning subaxan. Waxna maso iibsatay. Maxaan dhigi karnaa? Jawaabtu waxaan leenahay. I anigu didn't buy maso iibsanin anything. Waxba maso iibsanin this morning subaxan. I didn't buy anigu ma soo gadanin ama ma soo iibsanin anything waxba soo ma iibsan this morning subaxkan jawaabta labaad isla jumladaas aad ka bixinaysaa su'aasha ah waxa aan dhigi karnaa I bought anigu waan soo iibsaday nothing waxba macnaheedu waxba soo ma iibsan wa I bought nothing anigu waxba soo ma iibsanin I bought anigu waan soo iibsaday haddana nothing waxba soo ma iibsan goorme this morning saakay afar was there ma waxaa joogay anybody ma qof ba present haadir ahaa was there anybody present ma qof ayaa haadir ahaa present waa haadir was there anybody ma qof ayaa present haadir ahaa when got the exit The accident markay shilku happened uu dhacay. Shilku markuu dhacay, ma qof baa haadir ahaa? Was there anybody? Ma qof ayaa present haadir ahaa ama joogay ama goob joog u ahaa when gortii the accident gortii shilku happened uu dhacay? waxaan dhigi karnaa jawaabta ugu horeysa there was no body no there was any body alleda there wasn't aan dhigi lahaa there wasn't ama there was not labada waa qaadan kartaa there wasn't ma joogin any body present qofina xaadir ma ahayn when gortii the accident shilku Happened uu dhacay. Fiiri jawaabta. There wasn't iyo there was not. Labadaba aday ku banaan tahay. Waxaad dhigi kartaa there was not anybody. Qofina ma joogin oo present haadir ma ahayn. When gortii the accident shilku happened uu dhacay. Jawaabta labaadna waxaan bixinayna waxaan dhigi karnaa. There was nobody. Qofina ma joogin. Fiiri. There was waxaa joogay. Nobody qofna marka maxay noqotay qofina ma ahayn way there was nobody present qofina haadir ma ahayn there was nobody present qofina haadir ma ahayn when gortii the accident shilku happened uu dhacayay ama uu dhacay there wasn't waxaan nirtii koobaad there wasn't anybody present when the accident happened tan labaadna waxaan leenahay
There was nobody present when the accident happened. B. Change بدل بالقوري. The form قابك of these sentences. قابك الجملة دهن بدل. Change بدلاتك سمي. The form قابك of these sentences جملة دهن قابك وده أديكو بالبدل. He hasn't إساقو ملاحن any hobbies. وح بالوداءه ملاحن. بالود ملاحن. مركب بالودو انت عندي لان بالود بقى في صومالي كهي قروح بدن. بالود ده حوي و أديك سيدة صومالي ده انت بدن عام كي يكوتا يوتا قانو والسيجار كي يجاتك يخمرك يوحي لمدة. لكن قفك بلي آدم كانو شخصيا وحان امسنا قفهم بالود لهين ما بتجربه. وذات عامو علمو. كل بالود وان وضلنا. لكن بالود ده انو فهمنو. بالود ما السيجار كي يجاتك يو قمرك او قرى يو مروانها وميا. حشيشات دي ماهن كليا. قفك قفبا بالودي سوحي نقون كرتا قرالك انو حقرو. قفبا بالودي سوحي نقون كرتا انو اخرين تسمعيو. قفبا بالودي سوحي تا انو منجطارا نقضو او حقنو. قفبا بالودي سوحي نقون كرتا انو شاكيو. مركا بالودو قرفا قران بالودي سوحي تا ام علمي انو راعدو. مركا سيداسي انو قرنو. كل قفل بالودو ليا. لكن بالودة تن اقوحن أنا أكره صارنا بالود مدة حن يا مدة سن تنا أقول واجات كيسجار ك قفك الصومالي جمرك بالود اللي يرادو إسلامك هي وقلبك يسأكو صور دعيسه هذه جبر الصومالي أنين وشو كان سنة يترادو بالود ملا ده هاي إسلامك هي با هذه جبر داسيني كاسي أكويرة بالود بالود وان لا هاي ويرب هو ده يسأ يدو إسلامك هي قلبك يدو وصو قبنا يو سجار جات خمر يحشيش هذا يوحي لمدة مرك كصع بالود بالود في عن يبالود حن باكرته تم في عن إلهي نقدو He hasn't isagu malahan any hobbies wax balwada male. He does not isagu go ma aado anywhere meelna. He does not isagu see ma arko anybody qofna. He is not isagu interested ma xiisayo anything waxba except food marka laga reebo cuntada. Sideen u bedelnaa? Waa sax, laakiin inaan wax ka bedelnaa loo baahan yahay oo macnaheedu jumladahan aan bedbedel ku sameeyno. Waxaan leenahay he isagu has waxa uu leeyahay No hobbies. Belwudu mali way. He does not go. Isagu ma aado. Anywhere meelna. He went nowhere. Meelna ma aado. He does not see anybody. Isagu qofna ma arko. He sees wuxuu arkaa nobody qofna. He is not interested. Isagu ma xiisayo anything waxba. He is isagu interested wuxuu xiisaya nothing waxba. Except marka laga reebo food cundada. Ma ku celinaa ha hal mar. He hasn't any hobbies. Isagu wax balwad ma leh. Waxaan leenahay he has no hobbies. Isagu balwad ma leh. He does not go anywhere. Meel ma aado. He goes wuxuu aadaa nowhere meelna. He does not see isagu ma arko anybody qofna. He isagu sees wuxuu arkaa nobody qofna ma arko weey. He is not interested. Isagu ma xiiseeyo anything waxba. He isagu is interested waxa uu xiiseeyaa in nothing waxba except marka laga reebo food manjo ya banjiyabo wa cunadi markaas food except aan kala barano marka except waxa weeye aan ka ahayn weeye accepting waxa weeye ogolaansho accept waxa loo spelliya a double c e P for pen, T. Accept wa ogolansho. May Allah accept ilahay ha ogolado ama ha aqbalo. My prayer. Salaad daydo akal marka alada. Okay. Accept na waxa weeye aan ka ahayn. Accept you. Aan ka ahayn adiga. I would sleep waxaan seexan lahaa. With hanga baahi aan ku jiifan lahaa. Sidaas oo kale markaad u hadlayso waa. Marka casharkeenni. Sagalaad a call welcome halkaas ayuu ku dhamaaday buuga practice and progress marka insha Allah naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa cabsida ilaahay amalkana ilaahay dirti u qabo ilaan kanaad u amal falaysa daraadi ebe uu arkaya una ku jeeda adigu yahay sahaydana badso safarku waa u dheer yahay xamuulkana iska yare kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan عشركنا عشرك حيقة انت انا كل مينو كهور هدينا لك لقاتو وحو وا ادوني دقيقة والبقفك بني ادم كاما مسلم كو اينو جيري مانكا كو هاياي
هدينا لك القاط جنة الفردوس يا إنو بلنا فردوس.